waxa uu ahay Cabdullaahi ibn Mubaarak nin aad u wanaagsan sanadkii uu rabay inuu aado xajka habeen ayuu soo baxay waxa uu rabay inuu sagootiyo asxaabtiis intuusan bixin laakiin wadada waxa uu ku arkay muuqaal uu sawligiis uu sameeyaysanayeen dareenkiisa oo dhan ayuuna kacshay waxa uu arkayna waxa ay ahayd islaan duq ah oo u fororsanaysa qashinka waxa ayna ka soo dhax qabsatay digaagad dhimatay waxa ayna soo gashatay gacanteeda si dhudhuumasho ah ayna meesha ugu tagtay asagana waa uu waciyay waxa uu ku dhahayay maxaa sameeynaysaa adoontii Allaah waxa ay ku tiri adoonkii Allaah adoomada ugu tag Allaahii abuuray Allaah adoomadiisa asaga ayaa maamulaya Ibn Mubaarakna waxa uu ku dhahayay Ilaahay ayaa kugu dharshay waxa ii sheegta qisadaada maadaama adiga aad igu dhaarisay Allaah waan ku sheegayaa ilinteeda ayaana marka hore ugu jawaabtay intaysan ayad u sheegin islaanteena waxa ay ku tiri anigu waxaan ahay islaan faqiir ah oo garoob ah waxaan ahay hooyo dhashay 4 gabdhood oo caruur ah moodka ayaana ka dheereeyay aabahooda anagana xaalkeena waa uu xumaaday lacagtii ay haystay oo dhanna waa iga dhamaatay albaabyaasha dadka ayaana garaacay mana ka helin qulubta dadka mid naxariisato markan waxa hadirta u soo baxay ina cash u raadsada caruurteeda kuwaas oo baahidan ay jarjartay calooshooda allana waxa uu igu arsuqay nameedkan marka adiga miya ay ula doodaysid oo igu haysatidne halkaas markii ay mareysana wadaadkii waxa ka soo daay dhihiisa ooyin waxa uu ku dhahayay waxaad iga qaadataa amaanadan waxa uu nasiiyay lacagtii uu haystay oo dhan uu rabay inuu ku aado xajka hooyadii ilmaha agoonta haysatayna waa ay qaadatay waxa ay u laabatay caruurteeda Ibn Mubaarakna waxa uu ku soo laabtay gurigiisa xujaydiina waxa ay aadeen xaramka waa ay soo xajiyeen Ibn Mubaarakna waxa uu hurdada ku arkay nin iftiinka oo ka soo baxay wajigiisa waxa uu ku dhahayay nabadgaliyo in xariis korkaada ha ahaato adoonkii Allaah Ilaahay ayaa ku karaamay sida uu karaamaysay islaantaas waayeelka ahayd waxa uu ku asturay sida uu asturtayna agoontaas marka dadka markasta xajka aadayo oo ku dawaafayo ku wareega fuqarada dhexdooda dhab ahaantiina Allaah xagooda ayaa ka heli doontaan haddii aad ka sheeyna qisadan ha iloobin inaad muuqaalka like saartid oo YouTube-kana jinmadiina aad subscribe saaratid si ay ku soo gaaraan muuqaalada maalinlaha ah oo dhig doono maca salaama